waxaan rajaynayaa haddii ilaahay idinmo inaynu ka faa'iidaysan doono doodaha noocan oo kale ah waxay keenaan in wax badan laga faa'iido. waxaan dareemayaa in kasoo qaybgalku uu ka hooseeyey sidii laydin filayay. waxaan xubnaha xusuusinayaa inay ka mid tahay shaqada golaha iyo fadhiyadii ay iman lahaayeen golaweynaha in marka ay jiraan nationskoo kale inay yimaadaan ay ka mid tahay waqtigii ay ka imiyeen qaranka oo waajib ay ku tahay inay halka yimaadaan. qofkii maqnaada sabab la-aanna wax cudurdaar ah oo uu yeelanaya haba yaraatee aanay jirin, waayo waxaa halkan ay bedeshay wixii aad ugu shaqayn lahayd qaranka halkan ku qaado oo aqoon kororsi ka sameey oo dhexdiina wax kala faa'iidaysta cintii idiin timi aqoon la bidayeyna wax ka faa'iideeya waa arrin aada muhiima. runtiina waxaan jeclahay in arrimahan oo kale la yaraysan, weliba mararka qaarkood laga yaabo qof dadka qaarkii oo iyadoo doodi socoto in mararka qaarkood telefoon laiskaga hadlayo, mararka qaarkood laiska sheekaynayo qofku wax maa la yacnaya oon macno badan samaynayna nu ka sheekaynayo inaynu is ixtiraamaa muhiima. goolaynu nahay halkan aynu fadhinaa cid baynu keennay, qofkii hawli ha fasaqaato hadlo, laakiin halkaa iyadoo furiyo qaybna sheeko iska qabsato qofkuna telefoon iskaga hadlo aynu ilaalina qiyamka golayaasha noocan oo kale iyo etikiska aynu ilaalina. waa wax aada u muhiima etikiska iyo habdhaqanka mudanuhu waa aada bay muhiim u tahay. maalinta aada uga helay doodii maanta halka kan laynoo soo fadhigay koobnay waxyaabaha ilaalaarkaysa baaqaane ka mid ah ka mid ahay xildhibaano doonaya inay ra'yi dhiibtaan. waxaa laga yaabaa laba dhinac bay u fadhiyeen qoladii ingiriisusadoo arkayseen laga xildhibaanku inuu toddobaatan jeer istaago maaha inuu gacanta taagayo hadduu sii waayo gudoomiyo uu fadhiisanaya toddobaatan jeer waxaa laga inuu qaybiyo labadaa sayn ay u kala fadhiyaan dabadeedna marka uu istaagayaa haddii la siin waayo dib uu fadhiisanaya marka labaad buu kacaya ilaa marka toddobaatanaad hadday gaadho uu istaagaya wax kaloo dheeraad ah oo meeshaa kasoo baxayaan iyo cabasho oo ka muuqataana ma jirto. waxaanu u baahannahay inaynu wax kororsano oo aqoon kororsano aqoonta lagama dhergo. marka ubulcel min almahni ila llax waa aqoonta qofku markuu dhasho ilaa maalintuu ka dhimanayo waa wax uu u nool yahay inuu wax kororsado. xamudanayaasha aada ugu boorinaya wakhti baa gelaya, dhaqaalaa gelaysa gelaya, waxaa gelaya runtii inaynu ka soo baqannahay shaqadii guud aynu qaranku noo igmaday inu u fadhinaynu sadaashaa soo baqannahay. laynooma fasaxanku inuu gurigiisa tago, laynooma fasaxanku inuu darihiisa raacdo oo meeshuu doono tago. waxaa laynoo fasaxay oo keliya oo ay tahay qof kastaana ogoo mas-uuliyaddaas way saaran tahay. waxaana ku adkaynayaa waa xil gudasho waajib ah, maaha wax uu qofku yeelina karo kana maqnaan kara maaha, waa waajib. shaqadii buu u qaadanayaa. waxaan kaloo runtii aada uga xumahay xildhibaanada qaarkood inay markay doonaan ay soo gelayaan markay doonaan ay baxayaan. arrinta noocaas weliba laga yaabo marka uu yimaadana in uu jecel yahay inuu qofka ugu horreeya su-aal dadka weydiiyo u noqdo ama ciddii meesha kartay u weydiiyo, taasina waxyaabaha u baahan qof kasta inuu naftiisa dib u rafiyu kareeyo. waxyaaba kale runtii aada muhiim ka waxmad inaynu u baahannahay doodaha noocan oo kale ah waxaad ka garanaysay qaabkii aad su-aalaha usoo gudbinaysay. marka waxay ka muuqatay in baahi jirto, laakiin marka la dhegaysanayo baahidaas ma muuqan. waa inaynu marka ogaanaa oo qof walba uu ixtiraamaa qofku intuu doontiisa dhiibto ama wuxuu doono yidhaahdo inuu baxo iska tago meel maro, arrintaasi anshax maaha, dhaqan maaha, aynu aada isaga ilaalino golo. waynu cusub nahay, wax badan baynu u baahan nahay. waxyaabaha dacaalka oo dhogtiin oo golayaasha marba wada tagaan si aqoontii wax loogaga tago golihii qolyahana inoo ah maanta cabduqaadir iyo cabdicasiis iyo siciid yaba inoo ah dadkii marka halkii aqoontii hore iyo waayo aragnimadii iyo khibradii jirtay waxaa inoo ah xasan ibraahim oo inoo sheegay 1994 markii uu dhammaaday nidaamkii midab kala sooc ah ee south africa inuu xildhibaano qiimadii ugu horreysay. waa muddo haddan laga joogo 72 sannadood 72 sannadood oo khibrad ah oo aqoon ah waxa weye wax badan baa laga faa'iidi karaa. laga yaabo intaas oo wadan inuu tegay uu ku maartay lectaradan uu soo jeedinayay runtii anigu aada iyo aada bay ii soo jiiteen. waxaan runtii
ee khibrada aan ka yaray la yimi golaha oo ay ka muuqatay doodka iskuulka qaybgalay oo aan u mahadnaqayaa abqad xati ismaaciil jirdi oo aan buuqay inuu yahay ris berson aad muhiim dalkan ugu ah in laga faa'iidaysto ay tahay. Waxaan aad u mahadnaqayaa cid kasta oo inoo sabaysay diiwaano iyo difrans aynu wax u doonanno oo qoran. Waynu iyagana u mahadnaqaynaa oo aynu ka soo qaadanay waxyaaba badan oo maanta halkan naga soo jeediya haddii ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inteena ugu soo horeysa inay noqon doonto 25-ka iyo 27-ka inagshaka inoogu soo horeeya inaan rag u arkin in ardaynimo lagu celiyey oo dib loo celiyey ee u arkaa inaynu dhexdeena la wax kala faa'iidaysan inay aqoon iswadaas tahay ciddii inoo timidna lix iyo tobanka oo arxaaya kamisiyaguna ah oo maalmihii aynu rabnay inaynu maartay mid kalaa jira marka aan ka faa'iidaysano haddaynu isla qaadano inaynu golaha la dhimaado oo golihiina la dhimaado oo waxaynu dhow leenahay haddaynu qaadano sidan oo kale inaynu usoo banbaxno meel gaara la dhimaado waa arrin aynu u leenahay. Marka aad runtii hadalkaygu canaan yuu ekaanin waxa weeye waa runti ka raali gelinaya hadduu xoogaa hadalku yar kululaa waa raali gelinaya xildhibaanada laakiin waxaanu uga jeedaa inaynu waqtigana ka faa'iidaysano dalkana u faa'iidayno inaguna aynu xalaalaysano arsaaqda aynu qaadanayno aynu dalka ka qaadanayno waqtiga aynu iibinay uu ku jiraa boqolkiiba boqol. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Shukrun. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.